dadku ma tantiin booqashadan soo booqateen. Magacaygu waa Cabdinaasir Shukri, mayor ku-xigeenka maamulka magaalada Qabri Dahar. Magaalada Qabri Dahar waxay ka kooban tahay 12 xaafadood oo aada u ballaadhay. Weliba isbeddelka kadib xaafado badan oo kusoo siyaado aada u ballaadhay baa ka mid ah magaaladu iyo dhan walba. Waayadii hore magaaladu waxay 3 xaafadood, laakiin hadda 12 xaafadood bay maraysaa oo aada u ballaadhan oo dhan walba oo jaha walba oo siifadaysa. Magaaladu markaan eegno sanadkan 2014 mashaariicda noo qabsoona waxaan u kala qaybinaynaa mashaariicda 3 qaybood. Qayb mashaariicda maamulka magaalada ee noo qorshaysana 2014 sanad miisaaniyadka 2014, mashaariicda heer deegaan ee ka socotay maamulka magaalada Qabri Dahar, iyo mashaariicda heer federaal ka socotay ee socod. Haddaan ku bilaabo mashaariicda maamulka magaalada Qabri Dahar, waxaa noo qorshaysana 2 cobblestone oo saasaa ka socdaalka naga yaan ku tagnaan soo booqanay. School primary ah oo laga dhisay qabalaha 8-aad oo hadda finishing maraya dhammaanaya. Low cost housing oo iyaduna meel fiican maraysa qabalaha 9-aad laga ka socda. Qabale office waxaa jira maamulada qabalayaasha, waxay u baahan yihiin xafiisyo u baahan yihiin. Marka waxaan qorsheynay 5 qabale oo ka mid ah sida qabalaha 48-aad, 10-aad iyo 7-aad inaan xafiisyo ay ku shaqeeyaan maamulada qabalahu inaan dhisno. Marka sanadkan waa noo qorsheysan, waan dhisnay. Waxaa kaloo qorsheysan saldhigga booliska inaan ballaadhino oo dadka meelaha lagu xiro si ay u noqoto meelihii awal wax ka duwan oo isbedela, inaan 2 meelo 2 qolo waaweyn aan u sameyno. Isaguna meel fiican buu noo marayaa. Wadooyinka caradhiga iyaguna ka mid ah oo noo waxaysana oon wadnay. Waxaa kaloo ka mid ah mashruucda waddo kale oo laami ah iyo waddo kale oo ready for isbalti ah oo in meesha ugu dambeysa la dhigayo laamiga. Taasina iyadana hadda waxaan bilownay, waxay isku xidhaysaa waddada laamiga Shilaabo iyo laamiga Gudi. Marka waddadaasi hadda waxaan bilownay magdhawi guryaha in la siiyo, la dumiyo, la furo, oo sanadkan ilaa sanadka dambe ongoing project inuu noqdo oo ku sii wadno. Marka waddadaas oo ilaa 2 kilometer laamigan kale kusoo daray xaggan kale ilaa iyo guest house-ka dhaadhiciisa usii dhaadhacaya, iyadana inaan sameyno waddadaasna oo ka miisaaniyad ahaan aan hawshaas saa ku sii wadno. Mashaariicda heer deegaan nooga socota iyada ay wadaan waxaa ka mid ah waddada laamiga ka timaada airportiga oo 2.1 kilometer gaadhaysa xafiiska gobolka oo isaguna gebagaba maraya. Garoonka kubadda oo mashaariicda uu gaabiska nagaga jira ay ka mid tahay garoon kubadda cagta. Mashaariic kale oo ka socota waxaa jira kuliyadda TVET-ka iyo kuliyadda TTC-da. Mashaariicda kale ee heer federaal ka socota waxaa ka mid ah istoorka dawada, waddada Wardheer ee isku xidha Wardheer iyo Qabri Dahar, iyo airportiga uu ka socdo fancy loss and security fancy uu ka socdo. Mashaariicdaas oo dhan, mashaariicda inay sanadkan ama badankood inay dhammaadaan, qaybna hadday sanadka dambe u gudubto noo qorsheysnayd weeye. Isbeddel kadib mashaariic badan baa laga qabtay. Waxyaabaha laga qabtay ka mid yihiin dadaallo badan oo aan wadnay ka mid yihiin dhanka wada shaqeynta xafiiska magaalooyinka. Wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa xafiiskaasi. Annaga xafiis ahaan noo maaha, wuxuu noo yahay la taliye ahaan buu noo yahay, injineer ahaan buu noo yahay. Si fiican baan wada shaqeynaa, waan isku xidhannahay. Kuwaatar walba, ruuc walba, sanad walba way noo yimaadeen. Waxaa ka mid ah rubicii hore way noo yihiin warbixinta 6 bilood, way nagu qiimeeyeen, way qiimeeyeen, way arkeen qaabka mashaariicda u socoto. Wixii tala bixinana siiya waan qaadanaa, wixii tala bixinaya, wixii codsiyanana u dhiibsanana way naga aqbalaan, way soo dhoweeyaan. Waxyaabaha kale kamidka waxaa ka mid ah aad baan wada shaqeynaa. Haddan maantadan tiim waxaa noo jooga uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Dayib oo ka socda xafiiska howlaha guud. Dhammaantood waxyaabahooda kala duwan waxaa maanta booqanayna. Mashaariicdan aan ka sheekaynayno dhan baan booqasho ku sameynay, waan soo kormeernay. Qaarkood tala bixin bay naga siinayeen oo halka in wax laga saxo oo wixii gashi noo noqdo inaan qaadano oon annaguna iska saxno. Wixii bogaadin u baahana waxyaabaha qaarkood ay nagu bogaadinayeen oo jiro aan meelaha qaarkood magaalooyinka qaarkood inaan kusoo arag oo anaga nagu bogaadinayeen baa jira. Marka isbeddel fiican iyo wada shaqeyn fiican baa xafiiska naga dhexaysa. Had iyo jeerna annaguna markaan u baahno waan la hadalnaa, waan la tashanaa. Xidhiirkanaguna waan wanaagsan yahay.